أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي بما قصرناتي، إلهي بما قصرناتي دمان أخيار تقيمها يقايره له. ما المها كان الحمد لله إلهي بما قصرناتي بريها الإسماء أنا أركن أخيارتين ليف نمسو قرين حوغا يرو وحا إسكجري الحمد لله بركاه إسكا حنون حنون وإسكدن بالله فاي الحمد لله. لكن ما أنت في عنهي او ان دريما يا وح في عن دريما يا الحمد لله وحانو قعان صدي انا المانتا صغره او ان كهلو حالة قود وكو سوغني هاي قبل كان مانتا ان جوغو قبل كجدو وان السلام ولا شيء ام احمد دمان كل وان السلام يا مانتا وحان كهلو انه وحوي وقبل كجدو waxa ka jira amni hal noqoto siyaasad hal noqoto fatahaad biyaha iyo roobabka hal noqote waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta alxamdulillaah rabbil caalamiin maalmahan kala maqleena xoogaa waa iska yara qandheysnay waatan hore u soo qoro ii soo duceysan alxamdulillaah maantana waa fiicana laakiin waxaan rabaa maanta hadalkaygu waa aad adag yahay maanta wuxuu ku adag yahay dad badan oo in muddaha lagu dacaydi jiro oo la dhihi jiro xasan wariyow mareexaan wax kama sheegtid mareexaan wax ma tiraahdid marka qofkii raba maanta inaan mareexaan wax ka sheego ku faraxsan ha soo galo meeshan maanta hadduu raba inaan mareexaan dadka dhihi jiray xasan wariyow mareexaan wax ka sheeg maanta inaan wax ka sheegan raba mareexaan kuwii ku farxi lahaayo bal maanta imaada walaalayaal aniga reer gado khaasatan garbahaarey dadka ku dhaqan ku nool iyo gobolka gadaba waa dad aanan iloobi karin wanaagga iyo qiimaha iyo sharafka ay ugu soo dhoweeyeen welina aan dhex degganahay oo aan weli ku dhex joogo inta aan meeshan deganaa oon ku noolaa waa muddo hal sano iyo sagaal bilood ku dhow ayaan joogaa garbahaarey waxaan deganahay guri free ah oo aan kare laga qaadin waxaa ka sii daran amniga iyo nabadgelyada aan ku qabo iyo sida qof kasta oo deegaanka ka tirsan ay ii marxabeynayso oo ay ii soo dhoweynayso oo ay ii sharfayso marka waa arrin aad u wanaagsan sida la ii sharfay oo ii soo dhoweeyeen waxaan leeyahy waa ku mahadsiin abaalkoodana abaalkoodana ma gudi doono ma gudi karo laakiin ilaahay haiga dhigo kii soo dhoweeyey abaalka la ii gala intaas kadib inta aan gobolka joogay waxaan ku jiray daraasaad fara badan ayaan ku jiray maamulka ha noqoto siyaasadda ha noqoto dhaqaalaha ha noqoto iyo arrimaha bulshada ha noqoto wax badan ayaan waxaan ugu jiray inaan u kuur galo oo aan ogaado waa ogtihiin oo gobolka khilaafaada ka jiray maxaa u sababa khilaafaadka gobolka xaggay sal ku haayaan ujeedadu maxay tahay kow gobolku waad ogsoon tihiino degmooyinkiisa waa kala go-go-an yihiinoo degmo degmo kale u gurmo kartaa kuma jirto maxay tahay shabaabka gobolka ujeedada ay u joogaan oo ay garbahaarey iyo buurdhuba dhexdooda u degan yihiin garbahaarey iyo baardheere dhexdooda u degan yihiin baardheere iyo doolow dhexdooda u degan yihiin doolow iyo luuq dhexdooda u degan yihiin inta halka meel laysaga soco karo waxa waaye beled xaawo iyo doolow laakiin doolow iyo luuq oo laysu soco jiray hadda laysuma soco karo waa dhex degeen ceelwaq warkiisaba daah ceelwaq warkiisaba daayo meelasha show ku yaallaho asaguna waa go-doon karo
كر يا هوس بوس ولا جي حجة محا الصوبة أرنتس يدا كو الروب كإيمان هاي هي فتهادة أي كين هاي وبيقول كين هاي يدون محا الصوب إن لسويد يا لو بعير ما هن مالين والبا قد كيشان لجاء قنيني إن هدنا لجاء قنينه أو بري لجاء قنينه أو سادم لجاء قنينه وحان واركا إني تهاي وح لجاء في عيه dadku waxa loo baahan yahay markay arkaan dariiqa inuu xun yahay in haddana dariiqii xumaa in lagu sii socdo waa qalad waxa loo baahan yahay in dariiqa xun marka aad oo dhibaato kale ku leedid bal inaad taawaniyo bal meel kale aan marro meeshan sala dhibaato naga soo gaartay marka waxyaabahaas oo dhan ayaan rabnaa horta inaan ka hadalno maanta waxaan rabaa inaad dhagaha ii furtaan dhageysto dadkuna ay ma taqaanaa muxuu ay ku cibri qaata waxaan anigu aan sheegaynaa waa waano iyo talo sida usoon tihiin alxamdulilaahi ilaahay baa mahad iska leh waxaan loo dacday roobab iyo raxmad ilaa iyo maantana roobkan loo dacayaaho hadda saacaddan ku jirta waa 11 saac galabnimo cirkuna waa kaasaa waa arkaysaan roobku wuu da-waaya mid kale waa soo socda markaasa cirku cirku arkaas u jeedaan waa arkaysaa cirka haddana waa laga qaaday waana kobi looma joogo sidaasi horta nimcada ilaahay u socota degmooyinka buur dhuubo meesha la yidhaahdo baar dheere iyo luuq ayaa ugu daran iyo ceelwaq celwaq laakiin dawiga kuma soo fatiina waxa waaye biyaa agale laakiin waxaa hadda shaki laga qabaa inay duntay iyo in kale buundadii buur dhuubo oo iyaduna biyuhu ka kor mareen biyuhuna ay ku sii socdaan magaalada magaalada 90% waxay noqotay biyo waa magaalada leeyahay buur dhuubo dadka qaarna waxay dhahayaan buundadii waxaa ka yari saqaca ka yartay na buundadu waa laga sheegay laakiin weli cid tagtay buundada ma jirto ama maba la gaari karaba lamaba gaari karta buundada sababtoo ay tahay magaaladii oo dhan ay biyuhu qaateen 90% aan dhahno 10 u bannaan oo dhinacaas buuraleyda soo xigta dadkii u qaxeen magaalada bartankeedii iyo suuqii magaalada kulli biyaa ka buuxa nimcadan iyo roobka ilaahay na siina waa mid sii socon doona oo weli waa kow ee kow lama gaarin buundadii baar dheere oo la dhisay 1978 la dhisay iyaduna waa duntay buundadaas waxay isku xirtaa baar dheere dhexdiisa isku xirtaa iyo doorow iyo balal xaawi isku xirtaa laakiin dhinaca xamar waa laga imaan karaa haddii dhinaca xamar laga yimaado magaalada qaybta xamar soo xigta maahane qaybta kale waxaa u dhexeeya webigi kaasaa laga soo tallaabaa buundaa lagu soo tallaabaa kadibaa qaybta kale loo gudbaa qaybtaas waxay kugu socelaysaa jadweynihii aadaya doorow iyo mataqaanaa iyo balal xaawi aadaya iyo gobol galo isku xiraayo waxay ahayd buundaas waxay ahayd buundo weyn oo halbowle ah dowladdii aabasiyaad dhistay 1978 iyadiina waa duntay oo qayb dhamaa duntay waxaan u malaynayaa inaan waqtigan hadda la joogo aan la qiimeyn karin buundadii hadday duntay ma qayba fiican oo qaybta fiican inta la qaata qaybta dunta inta la bixiyaa qaybka lagu kabi karaa lama joogo waqtigeedii sababtu ay tahay problemka jira waxay tahay biyihii baa waxay taagan yihiin cirka oo weli buundadi ay ka koreeyaan roobkuna weli wuu socdaa roobku weli waa socdaayo waa kan hadda maanta noo daaya hadda aan ilaahay noo daaya wey sidoo kale waxaa biyuhu ay qaadeen dadka ku nool meesha la yidhaahdo luuq iyaguna biyaha qaada inkastoo buundada luuq ay bad qabto haddana laakiin waxa weeye luuqoo dhan
وأكتي اللوق ويجوا كل حوالي وليقاه وحوالي